xisbiga muxaafidka kulmiya ayaa taageerayaal ka soo jeeda gobolka saaxil waxuu ku soo dhaweeyey magaalada hargeysa. Munaasibadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, qaar ka mid ah guddiga kambeynka ee xisbiga kulmiya gobolka Maroodije iyo guddoomiye kufigeenka gobolka Maroodije xisbiga kulmiya Cabdiraxmaan Hariye. Mas-uuliyiintan iyo taageerayaashan la soo dhaweeyey oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen dhalinyarada markii hore waxaan ku nacay dhalinyaro haddaanay wax ku weydiinayn yaa hadday kula tashanayso yaa dariiqaa loo sheegi lahay dhalinyaradii waa dheeraynaysaa waxaan u mahadnaqayaa hadday isxusuusteen markii hore iyagoo nala tashan hadday tageen oo imakay isxusuusteen oo khaatimadii aan lasoo waafatay dhalinyarada waxaanu idinku soo dhaweynaynaa xusbigii nabadda horumarka iyo guusha waxaanu idinku soo dhaweynaynaa waxaanu idinku soo dhaweynaynaa inaad noola hiilisaan kii noo dhaawacmay ee ina xoreeyey ee inoo soo jihaaday waxaanse maanta halkan iyagana aan leeyahay waa raggiidii ka tirsanaa cududiidii ka tirsanayd inta yaree inagaga hadhay balse wax yar inagama hadhin hebel hebel miyaynaan u garanayn intiina bay idinku faarayeen soo maaha waxaan leeyahay war idin kale intaanay saacaddu galen xilligii toobadda la aqbalayay in yar baa ka hadhee xilligii toobadda la aqbalayay in yar baa ka hadhoo berriyo saa dambe wixii ka dambeeya codkaa lagu leeyahay soo maaha ma abaal gudi karayno wuu inoo soo dagaalamay wuu inoo soo halgamay dalka ayuu dib u soo xoreyntiisi ka qayb qaatay dhisidiisibu ka qayb qaatay iminka inta hadhayna isaga ayaa inoo dhammaystiraya insha allah abdullaahi kariim maanta waxa weeyaan runtii farxad bay inoo tahay inaynu dhammaanteen aynu ku wada biirno xisbigii kulmiye oo maanta mutacallimiintii dhallinyartii iyo aqoonyahankiiniba halkaas ugu timaadeen in intii nagaga harsanayd ee dhallinyaradii reer cadaawe ee xusbigii wadani nagaga harsanayd inay maanta dhammaanteen ba halkay ku sugan yihiin oo ay ka soo digan rogteen ee xusbigii kulmi ay yimaadeen farxad weyiin bay walaalayaal inoo tahay farxad weyiin bay inoo tahay waan idinku hambalyeenaynaa waxaa kaloo farxad labaada sida idinka go'an tahay inaad ugu codaysaan murashax weyn ee mujaahid muuse biix cabdiye xusbiga kulmiyaba inaad dhammaantiinba marka xafladda imanayseen aad soo wada qaadateen kaadhkiina codaynta oo dhammaanteedba natusteen ood kor u taagayseen cabdisamed cali axmed wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa